intii ugu badneyd agee laga qabtay. Waxaa la yidhi waxaan kasoo saarnay hogag, hogagay ku yaaleen hagee joogeen xuduudda Jibuuti iyo Itoobiya. Raggaasi yaa basaasay oo sheegay meesha joogaan booliiska iyo ciidanka Jibuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Dhammaan khayaarta sharafta leh ee ku xiran jannaka Bidaal Media mar kale soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idin wadaago macluumaad yar oo uu soo bandhigay Sheekh Cabdiraxmaan, ninka Jibuuti taqaanin oo mataqaanaya caanka ku ahaa in rooyinka u fasiro waxyaa badan oo bulshada waxa uu soo bandhigi jiray. Sheekha waxaa uu soo bandhigay mataqaanaya cadeyma uu kuleeyahay dagaalka dammaanka lala galay TPLF iyo xasuuqa mataqaana loo geysay saraakiishooda, inkastoo iyaga horey dad u xasuuqeen in mataqaanaya uu qof gaar ah uu ka dambeeyey madaxweyne gaar ah guriga ku eedeeyey. Marka eeda iyada ah iyo cadeymaha isaga uu keenayo bil isaga aanu deenno saddex arrimood baa keentay inay Itoobiya Ismaaciil Cabdi tiraahdo soo noqdo, iyadoo laga cabsoonayo inay Itoobiya tiraahdo Ismaaciil Cabdi nagu soo noqon. Waana Itoobiya iyo Soomaaliya iyo maxaa ka socda ahayd Eritrea, Jibuuti waa laga tagay, maxaa iminka keena arrintan? Waxaa keenaa inay sheegaa ma maqasheen in madaxdii Tigreega la qabtay intii ugu badneyd agee laga qabtay. Waxaa la yidhi waxaan kasoo saarnay hogag, hogagay ku yaaleen hagee joogeen xuduudda Jibuuti iyo Itoobiya. Raggaasi yaa basaasay oo sheegay meesha joogaan booliiska iyo ciidanka Jibuuti. Arrinta isha ku haya Ismaaciil Cumar Geelle way la soo hadleen Tigreegu, waxay dhahdeen halkaa baan maraynaa, waan baxaynaa dibadda, waana lagu sugayaa halkaas. Isaguna wuxuu yidhi wargii halkaa bay soo socdaane ku qabtaa. Okay, waa midda koowaad. Isbedelka waxa keenay waxaad aragteen laba yaro askara oo booliis ah oo bilado loogu tolay, yaa ugu tolaya jenaraal Zakariya iyo kun maxayin waa booliis hay ka shaqeynayaan khalaafi xududa. Waxaa la socdaya xududa khalaafi joogeen Itoobiya dhulka canfarta, xududa gobolka canfarta, kelka canfarta iyo u dhaxay Jibuuti. Labada nin markii la siinayo bilada waxba lama siinayo, juudaan shafee laga dhigay susufisiye yaa laga dhigay. Markii la siinayo xerada hage lagu siiyey, waxaa lagu siiyey xerada Zakariya, laguma siin meesha booliiska, nagaar laguma siin, halkaa baa la tagay. Waa kuwa taas isha ku hay. Arrinta labaad waxba inaa xaqrina wayaan. Arrinta labaad markii la sheegay maxali waxaa la iyagoo qabtay shaqo qaran oo wadanka u muhiima, laakiin maxay tahay lama sheegin. Shaqo qaran oo wadanka u muhiima ayaa qabteen jenaraal Zakariya uu siiyey darajada, ma aha waxa siinaya Cabdilaahi Cabdi, ma aha Xasan Madobe, ma aha waxa siinaya maaragtay colonel booliisa, waxa siinaya waa jenaraalkii ciidanka oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda gudaha wayaan ciidanku booliisku, tan waa wasaaradda arrimaha gaashaandhigga, waraaqadii isku laaqbay ujeedada laga leeyahay. Arrintani waxay ku xidhan tahay shan jeer buu ziyaartay labadii usbuuc, saddex usbuuc ugu dambeysay Zakariya xuduudda dikhil buu tagay shan jeer. Zakariya wuxuu ziyaartay ciidamada 20 jeer in ka badan ciidamada la hadlay ukhbada ujeedi imika. Maanta Zakariya maanta daraad wale Zakariya wuxuu la hadlay ninka ciidanka Itoobiya haysta oo yimid Jibuuti oo umma haqnaqay Zakariya sida loo baabiyey ciidamadii Tigreega iyo sida ay Jibuuti uga qayb gashay arrintaas oo muhiim. Marka Itoobiya Abiy Ahmed wuxuu soo diray islaantii wadanka xukumaysay madaxweynahay iskade madaxweynahad Itoobiya xamayna, wuxuu Ismaaciil Cabdi tag laba shay u sheeg. Kow, boorka Jibuuti ana kaale, haddaa sidaa ula dhaqmoodid madaxweyne ma noqonaysid. Haye, arrin labaadna u sheeg, Tigreega haddaad ka hadhi weydid dagaha ku qarxay. Wuxuu yihi aamanna birabbi Haruna Muusa, arrinta waa iska dhiibna khalaas. Way ku noqotay waxda ninkii uu is dhiibay, boorkiin waa la igeeyey anaka gacanta ku hayna ka Tijoora iyo ka Jibuutiba in ka badan Shiinaha iyo Imaaraadkaba wixii kale anaka wahayna ma hadda soo dhameeyey. Arrinta labaad wixii aan Tigreegina faruq ka qaaday saasba ahaa waan itixaamixna baa itixaamki baa laga qaaday. Maxaa la yidhi waxaa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle u yeedh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi laba shay u sheeg isla midda saaxiib ku darsaday. Kow, Soomaali weyn waa muhiim, kala googo ma jiro. Haye, arrinta labaad
sheekada marka aad wada sheekaysiguna waa muhiim inaad wada dhegaysatid adiga iyo Soomaaliland taana u sheegay uu yeedhay musabbixi warka uu sheegay shicibka kale loo sheegay waxyaalo bay amusha dhexdooda way samaysteen taasina waa taas arrin saddexaad loo sheegay arrin saddexaad loo sheegay waxa weeyaan formaajo qaabil isaga la jir isaga madaxweyne noqonaya okay ka hadh kuwa mucaaradka ay ka soo horjeeda arrinta way wadatay bulsho macmar waa amar uu qaatay amarkii islaantii farmaajo loo yeedhay ahlan wasahlan soo dhawow naga gaadhsii inaan ka soo weecanay kuwii isaga u soo weecanay okay si arrinta u dhacdo wafdi baa la diray heer sare ah oo ciidanka jabuuti ka kooban iyo dowladdu maxay gaal wax dhacdo waxaa loo diray kenya waxaa la arrinta soomaaliya kenya aanan xalin ismacmar aanan xalin si uga hadha kenya arrinta mucaaradka ay wadato arrinta waxaa loo xilsaaray ismaaciil markeel waxaa la yidhi dadka la yidhaahdo waqooyiga loo yaqaano somalilandka isaaq iyo gidabuursiga iyo ciisaha wixii ka soo baxaya ee doorashada gali doona ee madaxweynaha dooranay dadkaasi adigu gacanta ku qabo tawjiih orientationga u sameyn okay dir reerka dhahdana adigu orientationga u sameyn yaa hadhay wixii kalaa noo hadhay maaha aniga iyo qatar iyo turkiya ku filan waa inuu madaxweyne noqdo farmaajo farmaajo ayaa wata ethiopia wadata iyo eritrea adiguna soo kor tareenka tareenkii buu koray tareenkaa baa la korsiiyey marka inaad maqashiin wasiirka maaliyadda oo leh ismaaciil cumar waa muhiim waxaa la kala iibsaday waxaas waa inaad taa ula socotiin arrintaasi waa arrin muhiima marka dad badan baa yidhi waan maxaa ethiopia ka dhacay maxaa isbedelay waxma isma bedelin laakiin laba arimood baa ii sheegaa ismaaciil cumar geele shaksi maraykanka yidhi nin baa ku jira aqalka kongareega maraykanka mar horu yidhi oo demoqraada ismaaciil cumar geele qof la rumaysan kara maaha waa qof isku bedelay buu yihi habeen dharaar waxaa lamid a abi axmed abi axmed qof dhaya lagu rumaysan kara maaha waa qof isbedila abi axmed laba shay baa laga sheegay isbedel badan iyo mana tashadana maxay sameynaa marka ismaaciil cumar geele iyo abi axmed way isku meel gaadhayaan abi axmed wuxuu iminka u baahan yahay inuu arrimaha gudaha iska dhameeyo si ay waraaqaduhu ugu ururaan uu madaxweyne ra wasaare unoqon karo doorasho u samayn karo arrintaas muxuu sameynaya arrimaha reer iska qaboojinaya ismaaciil cumar geele adeegsanaya ismaaciil cumar geele muxuu u baahan yahay inay ethiopia iyo eritrea faraha ka qaadaan si uu kuwa gudaha u cadaadiyo uu madaxweyne unoqon karo waa la isku meel gaadhaya arrinta labaad waa maxay ismaaciil cumar geele abi axmed ma jeclo abi axmedna ismaaciil cumar geele ma jeclo waa la isu sugayaa meesha dambe la isku sugayaa laakiin danteena anaka maxaa kuma jir danteena anaka ka tashan la waxaa noo sameynayn abi axmed walaa ismaaciil cumar geele yaana inoo sameynin ugu dambeynta ikhwaani fillah wadcigaa siyaasiga analiiska inii saaray ee ah maxaa keenay wasiirka inuu hadlo wali wasiirku markii dambe su-aal baa la weydiiyey waxaa lagu yihi mucaaradka jabuuti burburinay maxaad kula talinaysaa wuxuu ihi arrintaa ha ka weynaadaan mucaaradku jabuuti ma burburinayaan mucaaradku waxay sameynayaan wixii ethiopia ka dhacay oo ahayd oo inaku aad iminka burburiseen taabu doonaya waxaa dhacay ethiopia dowladdii tigreega ethiopia haysatay ayaa riday shicib baa riday shicibkoodka may burburiyeen may way eriyadeen anagu waxaa rabnaa inaan diktatorka erino wadanka ma burburino adigu maxaad maanta wasiir ku tahay dimuqraadiyadii dhalataad wasiir maaliyada ku noqotay ilan wasiir yaroo xoolaha loo dirta lahayd minister adoo soomaaliya maxaa kaa dhigay isbedelkii dhaca kaa dhigay abi axmed maxaa madaxweyne ka dhigay isbedelkii baa ka dhigay rwaare ninka orma maxaa rwaare ka dhigay isbedelkii baa ka dhacay waxaa keentay shicibkii ormadee kacay ummadii kacday kacitaanka waa kaa faaidada uu leeyay maxaad reer jabuuti ugalasa kiakicina iska fadhiya sheeke yaroo kalena way jirtaa taasi ma ogi waxaa jirta inaa harmuus jago lagaa ibi jago lagaa siiyay adiga iyo shan wasiir oo kale madaxa ethiopiana inaa harmuus aqal jagooyin laga siiyay nilena dhisayana waa war ma hubo sampursa maaha taasi laakiin wax laga sheegay weyaan taasina waxaa ka jira isaga inoo sheegi doona arrinta kale tadakhulka maxaa kusoo fargeliyay bolitikiga anaka siyaasi ethiopianate jabuuti waxay dadku yeelayaan iyaa farageli kaa yidhahdi anaku ethiopia wax ka dhacay waan analiiseynaa anaku anu siyaasi mayhi maxaan aqoonyahan waan analiiseeyaa laakiin uma doortay ethiopia meeshay marayso adiga yaa kaa shicibka jabuuti usheega meeshay marayaan yaa farageli kaadi sada jabuuti arrinta kale yaabka badan le wax weeyaan adigu ma waxaa tahay siyaasi baa tahay ethiopiana mise siyaasi waxaa tahay re jabuuti haddaan soomaali nahaa tiri miminkaa soomaali noqotay adigu oran hadda ethiopian nahay soomaali oo dhan baa jabuuti xorida ka qayb gashaa tiri ethiopia kuma jirin de ethiopia inaa xorunamay doonin soomaaliya ka qayb gashay soomaali oo dhan maaha soomaaliya ka qayb gashay
لكن إثيوبيا إن جوميس قصف فدنا أبيض ونقالتي دونيس لكن وده كان نور دينتي نور تقال من سوماليا أم بوقوية نقطة مكوفر نقطة سوماليا نقطة سوماليا نقطة وخلطة تايدة لان سوماليا ما كيف قال لي كيف قال بشال كونوا إثيوبيا كيف قال لي إن جيبوا تحرودو وأخبطيها لزاسان هينو هادو فرانسيسكو جيبوتي كاكا عيو هنوسو عشان نكال هين هلزاسي يوها بقر كيتوبي مين من جيسو موها بدحوني توبي مين محول بدحوني توبي من جيسو أنا كالي جيبوتي محول يريكي مكا هيل مريم كتاك إيكونوميك ما وان هشيني ميت ما نقوني بولتيك بابا نوغو حيجي استراتيجي دين واساس إنا نقو بيوننا دوني سين إنا نقام من نقونا دوني سين مركا أنا كا هنو ديكتين هنو يرين وحاسمين عربان ما كايرنا سيزا ما أدانا باريا kan ku wareystana waan yahay adiga warka dhiibana waalanta waxaan arimaha reer Djibouti u talaa Djibouti arimaha Djibouti waxa uu yeelan reer Djibouti waa dad qaan gaari weeyaan oo ka marmaya laakiin ninkan wada kibu gacantay niga soo riday boorkiibu inisiyada kadii wuxuu inisiyay koorantadii buu niga soo qaatay cuntadii buu niga soo qaatay biihii buu niga soo qaatay ahlan wa sahlan waxaan noqonay maartay gobolka 12aad Ethiopia ilaa 9 ba ahayd waati lagu daray qolo 10 bay noqdeen kii 12aad baan ku noqonay marka kilinka 12aad maanahay Ismaaciil Umar Gelin wax weeyaan waa maratay waa madaxweynaha kilinka 12aad marka saas arbtaan in madaxweynaha marbtaan madaxweynaha ka dhawaa marka arimahaas waa saas ugu dambeyntii